unukaa islanka magal loori diira niliya lomo raqad la kamuga iyo raqad isla iska buuray leeyin karto ninkii wal iga dili saddex nagaal iyo dhaafi haye ninkii wal dili erig ilo dal qosadi badarkii wal aruur sadi walaay erig geel saddex mo ana noolay ya ka dacayna daran ya wata ciidamadaas ya daro oo dhan miya ka dacay si qof ba ka dacay oo aan riim xal yiraahdaa in dadka tuugta ha ku dhacay haa tuugta ya watayna marka tuugtaas darado maya ninka watay magaciisa ma taqaan ma qasay adigana baydo adiga baydo ba ka timi ha haye maxaa halka maxaa kulahayd baydo maxaa sarka halka soo doonto baydo gaaja isoo qabatay gaaja ku qabatay badar iyo lo iyo eri ahaas haye geel ma haysan beer ba lahayd badar no iduugnay moodo iduugnay haye iyo eri haye lo haye ninkii wal iga dili saddex nagaal iyo dhaafi haye ninkii wal dili eri ilo dal qosadi badarkii wal aruur sadi ya waxa aruursanaya ya dilahay faqashal dhahay an makal ka sayf faqash wadaarood way wal kal ordi war horna horn holeena qosudeen ninkana dilay saddexda inuu soo wati qashood lama waxa joogan buul mareer agey ida u geey ida waxa akee hawaad le u geey haye qashaan soo saarsan gabar igara buul ii joogan anu dam gabar waa gabar tan waa gabar igar ii gabarna buula oo soo tagay buula uga soo tagtay odoo yaa dilay haye nin oo qonton jar ay ahay haye qashaan ahaastaan aso horan badalkin waa la aruur sidii barkooda gubeen baa hata dabaq daareen gudki oo saas ee dab ku daareen bulbulsiin gudki al gubi yaa wata ciidamadaas ciidamiyaano da faqash waa daarood waa roal hooray wal hooray faqash waa daarood al dhayan daarooda dad dilay dadka dilay mardi haysan oo fiixay mardi oo qurux tii nuuraysaa taa dhayan dad iska fur iska feed waxa inta ku jarkay madaxada fur waxa ku jar waa hoorayna waan maanu fadhdo ka hadan kuwa kaayna hor imaahay hadan joogsad waa joogsaynay duur ka horan bil dhan duur ka ku jarni haye adan markii dam lugayas lugu soo gaar way dad markii dhabada soo dhanteen barkooda rafaadli dhabada soo dhanteen barkoodna hamar afgoob soo dhaan hamar tagni soo joogwaan hadan gaajale roor buula tagni soo joogwaan inta hadana waxa soo inta soo inta ay u dhamaaday islaantan gaash irideeda soo ay u dhamaaday irida soo jiifay ay waxay tirim ku gali tan gurum ku sii karo markasto ay tusa jiisa ahay kan waa ay diidi dadka irida joogay raadeen soo soo idaan ma tidan islaan ka antana keeni adigana ana la buur ya agay ka timi buur ka timi haye hawlata arur ma wadata haye inta arur leedahay lamle laba caruur aan leeyahay labadoodu moodata maya waa dhantay waa ya tan askay nuga soo dhantay waa dhimantay ha ayay tii kalena tan leeyahay waa ka dhantay adoo nisha maanta isbitaalka dhamaaday odaygana shari buu isbitaalka ku dhantay daraad daraad ah daraad ha qabista ha markaa had lamaydi shalay nisha maanta ha shalay maanta awr halkaaga awr gurigaaga awr ana guriga buur waay buur waa ha haye maxaa uga soo tagtay meeshaas fagaash Mariyam. Ha. Maxay kugu sameeyeen? Mariyam ku holaa noo dhaheen. Ha dhaheen. Haye. Gudkaan noo haabsadeen. Haye. Nisgilay qofni yoonay hoolo. Haye. Markan beerale lehaynay hadii bu gudadii noo haabsaday. Hoolan noo unsadi has ku bani. Dhoway tan aan roorni. Dhoway ta adoo ka jiridi. Hawadi isbitaalka sheen isbitaalka tan shalmaanta ka dhamaday. انتني نروي وسين هكا في جري ورماتي نيشان في سفرك وبروك الله تنبري الله تنبري با جوقتا حكي كتبنا جمام مبادي ديده جمام مبادي هي حكا سو ودي دواته خوله ملح لا هو لا دعي تدكي وا لدلدلي غاجو يا اني كدعي خولها دارت انت خوله لهي دادو قال لي اريو لو الهي سدح ذا مورو alkay la dir walaalkay la dilinkay la madin waxa lagu dilayna ma muufaha ciidan buu ahaa ha ciidan ku xoolaha dhacay may xoolaha isla jiri xooluhu la jiri ha habada lagu dhufti xoolahan waa lagu qonsoday adiguna anaga ani 200 konton eri ahaa lahay iyo 28 neef oo lo'e haye
سقال نف وقيل سقال نف وقيل كأي صفقة أيقنا جيت كيف صار ما يعني خرجنا أصلا حقيقة وين ماشاس جماعة أكتر جلب جلب أكتر كل حالها صدم ولا داعي كل والد عرف حالاتكم يجوا أنا علم هي خجاب جيت كسول الله يسوق قرص أكتر جيت مرحلة تقان حرض أنا سوق قلب برقائم نفطه ده أنت ما نهلا على دقائقنا إن قالها المها سيو يعني مريل وايد ما توض برقي وأنت إيه من الحرض أنا جانه لين إنه ولاعي الحمد لله الدقائق هذا الله لو حبب ما لك صورت إنه قبيت هذا والغول نورا جيت كان هل هي أسوأ مرجع براب إيه هلها أنا لسه المهي لمر يسوع جرجري إيه أنا أسا ilma ku soo raashi ma hayso ku soo jid mar hadana jaycada ina qaadna meel malayli ee yiraahin dhaxdana garaska soo gurna sama garaska hada keedeed waa laga helaa hadii ilkeed xulaha gadiga ya ka dhacay xulahiig ana daarooda iga dhacdoonaya iga dhacdo daarood ya dhigi tuunne u badana iga dhacdo anaga waxa fadhi haraka garaashiis meel li yiraah jiir wadan li yiraah jiir haraka awoosh abdullah ma idhaan jilib ka sokeysa arbay abd ku aadana waatunada dhex fadhi ana cabada cida tuni iyo bariya soo xoola qalaayeen subax salaad xulidi mooraha inta ugu jiraa laga fiida bisho ah ta xoola lahayd adiga tiro aniga waxa xoola lahay ilaahay ka cabsaa toban nafo geel labaatan nafo lo sodna ir jamaa badiheen ha haa la soo tagtay meeshaas meehasa meehas wax arra ahayn wax kale ma looy dhaafin cabado ali yimid wali qosoday walaa yaa wax xoolihi ha intee ahaay tii damaaya intee damaaya xoolheya noqol labaatan geel ah boqol iyo labaatan geel ah ha haye lama boqol oo ere lama boqol oo ariga ha haye afartan ishan nafo ere oo loo oo loo ah damaantood xoolahaas waa laga wada ha wax dadka yimid xoolaha intaas laga wadan haya tiradoodu muxuu sustaan tebe ahaay baawur miyey wateen iyaka isluug baa ahaayeen luug waa luug uma dheera baa luug ay iska ma jirina iska soo bixi jiray ciidamay ahaayeen miya ciidan ay ahaayeen ciidan baa ahaayeen haa ciidamadu magacood ciidamada ahaayeen ani onku iyaka baadiye ay degaan onkan deexa degnaa waxa iyaka baladkay magaalada ay ku jiraan onkan deexa ku jirna moqte waxa kala ka seenahay onkan dad hooyasan oo hubkiis wad ma kala ka saxarna marka ciidamada US mi ahaayeen US ya maya daarada saay daarada ay ahaayeen daarada hadda walaalaha aawo ninkaaga aawo ninkeega ninkeega intii aanad nool nin wax sheegay jirto talaabo bilood ma laa todoba bilood ma laa rag ha ma seenka ku timid marka maska was muslim ka dadmiya ka tabeen maya islaan dad idu waxa ka seen jirto haye ma aanan nin midni waa isku socon islaan ka umu daara tiin arur intee leedahay arur hal cunuga qow ma aanan fiisa fiisa kulay jooga hadda maya manoliya maya manola inta si xiqir ma haa maha shalay shalay intana is duugina shalay dambu wadintay ba haa mana fakira baadiis jiri baadiis ka timaade korma halkaan timi atir lawaat bir amal la joogta lawaat bir amal ba joogta haa asoore haa duga soo tagtay jiri jiri ba daarad baan galay awli asna gadaa waagar wala baba haye ay laftaanya baa la soo horno halkaan maxaa lagu qabtay haye halkaan marka aad timid meha ha yaa roo dadka antaan xiyaan waxaan mugaa dadas ku joogna ya kor u qaada dadkaay yar iyo xilmi aan ku soo ha gorma halkaan keentay meeshaan labaatan bari halkaan kula joogay halkaan u joogay seebaad ku timid marka xerada tan xeradan maxaa se lagu qabtay waani loore halaliyo ya waani loore ha kan qos ka baahna meel ha jidka ha go iska joogna nool keenay waan jidkii waan xeyaan waan soo gurmo qoraha hadal ameeshiya baad salaan da kana bala andore yahay sa sax joogu aya xagee ka timid jamaama deganay magaalada magaalada jamaama deganay maxaad uga soo tagtay jamaama jamaama waxa uu soo tagnay markii oo
ciidamadii si dhinac dib bay u soo baxeen. Kuwan kalena ay soo galeen oo dhac magaalada dhinaceeda kale geeska meel la yiraahdo tuulada Bangeyn markii dhac ay kasoo bilaabeen oo magaalada Jamaica geeskaas ay kasoo galeen annaga soo dhaqaaqay. Aan soo dhaqaaqay makiina oo makiinayaalka oo maaragtay mooska lagu gooyo aan iyo caruurtii iyo islaanta aan soo dhaqaaqay oo makiinay aan soo qoro. Meel la yiraahdo Burgaan gadaashiis aadan Bailey meel la yiraahdo aan soo qaadnay. Waxaan kasoo dhacnay Homeboy meel kasoo keeso oo xaranka. Xarankan u dhow aan kasoo dhacan sidii aan kusoo baxnay xoolihii iyo gurigii iyo aan dukaan bacaad meesha aan kugadganay sidiis aan kusoo dhaqaa makiinada ilmaha kuu soo caray dil iyo dhac markii abilaana waa ilmaha kala soo caray kusoo tagay ilmaha kala soo caray dadka waxaa sameynayay yihiin dadkaas adiga baa qoladaas morgan aa waxaa hogaaminhayeen morgan baa hogaaminhayeen halkaan markaad timid ma dad baa ka taqiinay ma waxaa joogay dad ehelka ah miyaad u timid markaad marka imaanaysay oo usoo socotay in saddex bilood aad joogay maxaa lagu qabtay meeshaan meeshaan waxaa la qabtay ilmihii anigu waan alxariy yacni hadda raashin aan lasiiya qado quraac casho saddex waqti ilmihii waxa waa helay yacni kulligaan xaggee ku dhashay markay gabadhaan dhalatay xaggee magaaladee jilib gadaasheeda jilib gadaalkeeda dheexda halkaasaa ku dhashay hay maxaa ku keenay meeshaan marka waxaa i keenay wixii dhalaxaya allah waa layga qaato warka ma kasi el dhanaana uu yidhaha ii fadhiista arigi loodi waxba laygu ma rimo korona ma qalo ninkaan mal kan ma ku xarbina ya kan ma ku xarbina karan dunyada kaa isdha ya kaa dhacaya xoolahaaga xoolahaydi haddaan daymo ya waa u daro ninka ku aado iyo tunni tunnina gargooda waaye daarooda ay goysaan daarood maa waa ninkiis miyaadkeeda daarood oo dhan miya daarood soo kuma jiraan dad waxaa ku jira dad culimaha ku jira oo dan maxaa la yihahdaa ma nimanka ma ber ya ma ber mase ber haye haddii iyo loo tago usoo wiciisa laga qaado culumo waxa ku tura culumaha ku jirtaa rag oo aan isnaqaano aan dhaq ma jiro waa ku jiraa haye nin cali geesir ay yidhaahdo xaalina waa ku jiraa xaalina jismigiisa lama tusiyo naar warka ma kasaysaa ciidamay ahaayeen marka kuwa ku dhacaday miyaa ciidamay ahaayeen haye yaa wata ciidamadaas ciidamadaas yaa wadanaa jinni maalkaa waxba kala baran karto xeree xoolihii saas in maro loo dhigo maarag aan la gelsho tunni ina rootii banaankaas tuuranta xoolihii miyaa wax lagu inoo waayo lagu qalay oo markay raggaa soo saaray ujeedo xagga iyo baris ka martay ku dhexaysay uur waa timid shiqaal waa timid ma ninka u shaamaystaa wax dilaa maxay idin dhacayaan idinka soo aniga warankayga ma waxay noo dhacayaan waxay noo dhacayaan zuulan ilaahay xaggiisa oon karin la-ah warka ma kasay unuka xaq islaanka ma galno booli diidaana la yihaha loo boga fuqa mar xaq islaanka ma galno iyo kana xaqa islaanka iska boobayaan maayii karna xagee ka timid jirib gadaasheed meed geeskud la yiraah maa ka timid meesha ka imaa goor maa ka timid meeshaas meesha afar bilood aa moogna afar bilood baa soo moogta maxaa kaa soo waday meeshaas xoolaha noolaga dhac xoolihii baa laydinka dhacay aye xoolahi hadaa noolaga dhacay naftaayna la soo haadnay aye waxaana wadanaa isaan jidka lagu soo baabay barkoo jidka kusoo dhinteen baahi leen begta xoolay daa lacahe niman qor leh oo tunno wadaataa keensatay waan gabaali siistay naftaayna la fakanay halahaan dheb waa kan saana lagu keenay naftaan jehrumo kal waxaana wadna habeenkan waxaad dee xogso dhammaaga habeenkiisa waa kala dhunni habeenkiisa hal kale ku da-ay waa dhintay baaha dishi ka waag saan u yaallaa saan u barasinya kal naftaa la rooroonaa halkaan nimankaas xoolihiina dhacay maxay yihiin niman tuuga ahaa ma askarba maxay yihiin askar dadka oo hamiidii la dirirays waay daaroodka hamiidii daaroodka diriraayeen daaroodkaas waay tunada maase dhulka taqaana idaa wado daaroodka cariigaa ma yaqaanin dhulkan oodaan oo ku jirnaay oodaan idaa soo geesa waa hor joogta waa kanaa xoolaha waa ku habiid xag nooga maraha idaas tunadaasoo dhabooseeya dhulkan qoryaha kula rogaan ka dhex baxaa lagu yihahda ama karoor ama halkay waxbadda ku gaarta ku dhimo boqolaa lagu diri oo naftaanaa la haadnay
walaa laga dhacay inta way laakaayeen geel miya lo mise ari mise saddex moor beerey baa lahayd maya mu beerey mahay xoolali ahayd xoolo dhaqan taa lahayd xoolo dhaqan taa ahayd ninka tumako maho tumako bay moorada tumako mooro oo labaatan koob mooro soddon koob bay saasi ahayd xoolo aaway walaalaha aabbaha hooyada aaway dadka inteedi kala hooyadii waa dhimatay aabbihii ilmihii walaalihii kulli barkood xamar ay galeen barkood tuurkan ay ku jiraan meer nafsiisa u ahaad nambar ruuxiisa halkan u ahaad xaalada isbitaalka inaan naga warantay warbixin koobana naga siisay bismillaahi raxmaan raxiim isbitaalkan markaan imaanaynay oo bilowgiisii isbitaalku waa shaqaalaha shaqaale yar ayaa joogay ilaa iyo laba saddex qofood lakiin markii aan nimid oon ku soo darnay shaqaale iyo dhakhaatiir tiim isqaba oo qaliinka ah oo emergensiga sameeya waxaa ka soo baxday alxamdulilah in maanta dad boqol kor u dhaafay ay ku jiraan oo looga sameeyey qaliino aada u kala duwan caloosha ilaa iyo saddex afar kays oo waxaan ku sameynay arteri famoral xididka weyn halbowlahaas mara ah boodo mara iyo kaysas kale oo daamanka ah ilaa saddex afar kays oo daamanka ah ayakuna special kaysas ah taasoo kale isbitaal welitaankiisa waa hawl waxa weeye maaragtay aan howlaha kale ka duwan weeye waa ka duwan tahay waxa weeye dad umu maaragtay muwaadinimada iyo dadnimadooda iyo maxaa la yidhahdaa yacni inay ummadda u gargaaraan keliya heegan u ah yacni nooshooda siiyey mustaqbalkoodana maaratay u jaheeyey hawsha caynkaasi inay maaragtay ninka muwaadinka walaalkooda maaratay dhibaataysan oo dhaawacan oo maaragtay jirin inay siiyaan maaragtay wixii taageera hawshin karaan howlaha marka wadaitaanka isbitaalku waa kharaj waxa weeye maaragtay sixirsaar gaara yacni xaggee yaa idinku taabkulaya teeriya haddeer yaa maaratay gacan idinku siiya hawsha tan weynanka badan oo maxaa laya mujtamaca qaaliga u ah ugu fadhida yaa gacan idinku siiya oo hadda meeshaan ka wadaan hawshaasi gacanta waxaa nagu siiya inteeda badan ee daawadu ka timaada i c r c waxayna soo martaa gabarta leena iyo halkaan joogta oo la yidhahda ana leena tur aan leena ayay u dhiibta iyadoo isbitaalka amnigiisa marka hore oo xumaa daraaddeed loogu dhiibay in ay maaratay maadaama ay staff yar haysatay in daawada saas loogu soo qaado laakiin daawada waxaa bixisa i c r c-da ayaa bixisa haddase alxamdulilah kolley amni fiican ayaan haysanaa ciidama waardiyey ayaa jiro ammaankuna wuxuu sugan yahay isbitaalka boqolkiiba boqol waana aad ayan u wanaagsan deegaanka wax maaragtay ma ka heshaan wax maxaa la yidhahdaa taageeraha oo ma ka heshaan deegaankan maxaa la yidhahda marka waxaan sheegahayaa cumar wax taageera waa ka heshaan deegaanka ood hawshaan u haysaan mujtamaca hawshaan u haysaan yacni dhegama u leeyahay hawsha tan ma arka hawsha weynoo a wadaan gacan ma idinku siiyaa deegaanka waa arkaa hawsha aan hayno degmada uu hayno dhibaatada soo dhaceyso laakiin wax taageera xag lacag oo mise xag raashina ah aan ka haysano ma jiro omid ku afar waa iga dhinteen waa dhimatay ma la dilay mase maya mar lahayd daacuunaa ku dhacay daacuun baa ku dhacay isbitaalkaana ku dhintay xaggee xaggee adigu ka timid barawa xaggiisaa ka timid xag ha maxaa uga timid maxaa uga soo qaxday deegaankaaga maxaa uga soo qaxday daaroodaa iga soo haaday xoolihaa nala dhacay ya xoolihaa nala dhacay haye xoolihii baa laydinka dhacay haye yaa idinka dhacayna daarood oo dhana daaroodo dhan oo dadku waa badan yahaye yani ma niman burcadaha ma askara bay sheeganhayaan ma ma aqaane xoolimkunala qunsiiy wuxuu joogay kuni baro dadkii iri jiray waa la laayay dadki kula jiray waa la laayay waa la laayay haye waxay ili jirtay afar bilcaan saddex ragaa aheen haye saddexan waan aniga kaleyaa ka carar maanta aj muhaafafiir ajooshkee waa bixisan maxay kugu aroori jireen aad tiri b u aroori jireen haye markaa soo dhaamayaa lagu oran jiray ha bii soo dhaamaa la dhihi jiraa
بيو دامج متين بيرود صدح بيرود مركا حد يوسي تدرها تاع صوف كذا ترفع هذا صوف كذا ها هو يهر عندك شو هو وانا برا هو ماشي كوني برو كوني برو بعدي هاللي سوقف تاع حولها انا لا نحس كوني برو بعدي هذا اللي سوق حال انت دت كاي وال ما انا تدوا هنا اللح وال دله لح كل دلتي ها حتى هو يدي الروح ماري روح سريع ما يشان كهر استطال كان عد كارو إلي جرت ما جرت نعم حكا قطع يا كان دلا إيال باي حرين هيا ميك إي حرين ميك بيكو حرين هيا أرها باي دي قرين هيا مركي قانا دل دل حول إيقاري ما أرها أو أرها إيك بدا تا لوك باي سارين هيا باي جبشين حي كاربين مال كين مال مال كين بالمليه لعقا أو يا باي قاتين يا لكن حول او يا باي وتن ها با كان يرين هي حول انا كا وتن هي هي لاك با هاي سا كان يرين لاك لاك ما هي هي كان يرين لاك ما هي ما هو ولا ولا حول هذا كان انت يرين واحد يا ماشا جمام بديه جمام بديه القورمه بالله عثمان دكتور سبع هاي يعني كان قاعمين هسه مركي وكوين ninka markuu imid gacmiisa labadaba gadaal ayuu laabnaayeen ee mesh articulation ka oo isku xiran labada lafa isaga yimaadeen ay ka kala baxeen gadaal ayeen u laabnaayeen halka gacanta dabarkeeda ayeen ku laabnaayeen ee waa furnay waa qalin yar aan sameeyney labada gacmoodna waa u toosinay alxamdulillaah hada waa gacmo toosan ayuu leeyahay oo laga yaabo inay waxo qaban karaan hadii waxo qaban karaan rajeyni kaasiyalka caanka oo kala ama kaligiis baamse wax badan bay soo mareen waxaan soo maray cases noocan ka duwan oo ay kuna ka sii qatarsan oo ah dad qoorta laga qalay tunka laga qalay oo ila 3-4 case ayaan soo martay oo surka laga qalay oo murqaan dhan oo qoorta haya la gooyay oo meelaha lagu soo sameeyay duurka saas ku soo dhacday waxa kamid ah gabar ay dabar surka ka qaleen oo ilaa lafta ay ku geeyeen calooshan ay tooreeyay ka sureen oo ilaa ay xameetida ay ka dilaaciyeen caloosha dhaawacyo badan ay u geysteen ilaa 2-3 qaliin ayaa u sameeyay qortina oo hagaajinay calooshina waa tolimeed qaliinka u baahnaa ayaa loo sameeyay gabadha alxamdulillaah way baxday xamaray aad ayda fiican waxaad jooga oo meesha ku haysaa isbitaalka ma jiraan oo noocaas oo kale waxaan filayaa inay laba joogto labaaba joogto laba kaysin ay joogto isbitaalka ma jiraan waa baxaynta soo ayadu waxay sameen jirtay in ay qoyska dhamaa hal ruux inay ka qaadato oo intoodi kale ay banaanka ku tuurto laakiin markii anagu aan qoyskii oo dhan sala hadan kaarka wax lagu qaybinayo aad u aragto waxa weeye qoys ayay u qorayeen qoyskii ilmiisoo dhawaa waa socdaan badalan ay ayadu qoyska dhan hal ilmo ka qaadi jirtay marka ilaahay fadigii waxa dhacday in markii hadda qoyskii iyo ilmihiisa la isku wada qaaday dad fara badan ayaa awl hore xageeda jiray inay muxuu ahaa ka soo baxeen oo ay yimaadeen muxuu ahaa mukhayamaadka islaamiga waa gartay dadka halkeen kugu yimid oo gobolada soo sheegtay gobolada ka soo barakacay aqoontooda diiniga seeb u ahaa markii idin yimaadeen maanta se seeb u yahay walaal horta si aad ogtahay ummadda soomaalidu waa ummad islaam ah sida ay sheegato waliba la yidhaahdo oo ummad 100% islaam ah dhinaca aad ka fiiriso waa islaam oo diin kale oo ay ictiqaasan yihiin oo islaamka ahayn ma ay jirto dhinaca kale haddaad ka fiiriso keligoodba maaha jahli aad u fara badan ayaa lagaga jiraa diinta islaamka dhinacaas islaamku wuxuu u baahan yahay qidaa ruuxi ah iyo qidaa jismi ah qofka waxa weeye inta jismiga laga dhisahayo wuxuu u baahan yahay intaa in laeg in xagga muxuu ahaa ruux ahaan ama diin ahaan laga dhiso taasina waxa weeye waxbaan ka wadwadnaa insha allahu mar dhowna waxaan rajaynaa inaan qayb weyn ka gaadhno insha allahu Thank you.
hawlihii baaxadda weynaa oon maanta soo arkay ha noqoto maxaa la yidhahdaa qaybta quudka ee dadka, maxaa la yidhahdaa hoyla-aanta, ha noqoto qaybtii isbitaalka, ha noqoto maxaa la yidhahdaa madaarisada, ha noqoto maxaa la amniga magaalada. Marka hawshaas baaxadda weyn oo aad haysaan ku hawlan tihiin dadkeena culimmada, ma la socdaan dowladahan ama dowlada kusheega Islaamka, ma la socdaan hawlahaana haysaan baaxadda weyn? bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii waxaad moodaa su'aal aad iyo aad loogu baahnaa inay tahay. Markii aan si kooban kaaga jawaabo arrintaas, waxaan aad iyo aad ooga xunnahay dowladaha muxuu ahaa islaamka sheegadka ah ama hay-aadka islaamka sheegta in aynan arrimahaas islaam dadka islaamka ay wadaan oo ka socda waddanka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaanna hawsha baaxadda leh maanta soo arkaysay, inay jirto iyo inayna jirin inaynan kala ogeyn, taasoo ah weliba nooga sii daran tahay hay-aadka tansiiriga ah oo la dareerahaya muxuu ahaa diinta islaamka iyo fidinteeda waxyaabaha ay ku howlgalaan. Run ahaantii markaad fiiriso boqolkii boqol aad isleedahay waa waxyaabaha dawadaha islaamka ah ay yacni ay kaga qayb galaan muxuu ahaa hay-aadka laftooda, oo markaas dhaqaalihii dadka islaamka ay bixiyeen si kayri mubaashira ama indirectly ah islaamka dartiisa loogula dagaalamayo. Sidaa daraaddeed, ayaga oo aan ognahay inaynan wax ay kala socdaan ama ay ka fidiyaan aynan jirin, waxaan ogeysiin lahayn ama aan maartay ugu baaqi lahayn dowladaha islaamka ama hay-aadka islaamka ama shakhsiyaadka muxsiniinta ah in ay ka qayb qaataan muxuu ahaa wax ka qabadka dhibaatada ka jirta waddanka, gaar ahaan waxyaabaha dadka islaamiyiinta ay wadaan, inay ka qaybtooda libaax ka qaataan, oo calal aqal haddayn si kale aynan u diiraynin, bal in ay ka diiraan oo ay arkaan dadka ayaga la midka oo gaalada ah oo habeen iyo had iyo habeenba u dadaalahaya siday fikradooda ku meel marin lahaayeen, bal inay intaa dhaqaajiso oo qaybtooda ay ka qaataan dhibaatooyinka aad u jeedeen oo waddanka caam ahaan ka jirta, gaar ahaanna intaa aad aragteen aanan wada faraha ku hayno, inay qaybtooda ka qaataan ayaan ugu yeedhaynaa muxuu ahaa amaan ugu baaqaynaa dowladaha islaamka ah. Waxaan u sheegaynaa dadka islaamka haddii ay isqaamaan in ay wax qaban karahayaan, taasoo ah indhihiina aad ku aragto.